amma ni yo aga wana bina gamudan maalin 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 aga mugdigi uifti shay aqon aga mugdigi aga mugdigi aga mugdigi uifti shay aqon أقنت إني أفعتهاي معال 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 أنا قيري أغادى تذيو أقنت إني أفعتهاي أنا قيري أغادى تذيو وحيلة دكتا فعايشة معالي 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 أقوم إيني أقوم إيني أقوم إيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاوزين وناكسن هبلايين نمو بانتين كسوين هول كوين كورد عيو barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadda Soomaaliland oo ka qayb qaadanaya arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan u soo dhoweynaa mar sharaftay oo dadka kale ka qayb qaadanaya iyo tartamayaasha halkan caawa ku sugan hoolka waxaan jecelahay si toos ah u daafurno barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadda Soomaaliland oo maalgelinaya isla markaasina u fulinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogto ah u maalgelinaya tartankaasi kasoo jeedin stay dhiirigelinta daayarta halabuurka la yimaada iyo fikradaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga barnaamijka habeenkan caawa wax ka qayb qaadan doona shan group ama shan kooxood ka kala socda shan jaamacadood oo kala duwan waxa barnaamijka qayb ka noqon doona xubnaha guddida ee kala saari doonta isla markaasina qiimeyn doonta barnaamijyada ganacsiga oo runtii ah khubaro kala duwan oo dhinaca ganacsiga waxaan waqtigan haada ka jeclaan si toos ah ku soo dhaweeyay barnaamijkana ay u soo galaan qaybna uga noqdaan xubnaha guddida ugu horeyntan oo gudoomiyaha guddiga iyo gudoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga Professor Mubarak Ibrahim Mar. Waa tahay aad bumaasay Professorku waxaa kale oo jeclaa inaan u yeedho xubinta labaad ee guddideena oo qiimeynta koow ka noqon doonta Cabdi Yuusuf Aar. waxaan u yeedhi doonaa xubinta saddexaad ee guddiga qiimeynta kala saarida ardayda oo noqon doona Ismaaciil Meecad. waxaan u yeedhi doonaa xubinta afraad ee guddideena Cabdiraxmaan Buraale. waxaa kaloo habeenkan caawa xubnaha guddida ka mid noqon doonta inan ka mid a haweenka reer Soomaaliland ee aqoonyahanka isla markaasina hablaha faraha badan halka ku sugan laftigooda taas dhiirigelin caawa noqon doonta waa Sucaad Carmiye. haddaba aan idin kala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga waa kuwa Mubarak Ibrahim R. Mubarak Ibrahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Soomaaliland kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo maalgeliyay Premium Bank. Mubarak waa gudoomiyaha jaamacadda Badar, horena waxa uu ahaan jiray gudoomiye kogeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R
waxa waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyay maamulka iyo maaraynta ganacsiga. Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999 shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo ka gaaray madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqeynta iyo shirkadda BTech oo ay ku tartameen in ka badan 100 qof. Cabdi Yusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagaljeed oo markaasi bilow ahayd, isla markaana ay ka shaqeyn jireen 4 qof oo kaliya. Sanadkii 2007 ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagaljeed oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qof, isla markaana laama ku leh dhammaan 6 gobol ee Soomaaliland, Wajale, Jabuuti iyo magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad. Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay company bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu ku soo koriyay noqday dalka iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajnabiya. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa. Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimiyihii howlgelinta ee shirkadda Horn Money Transfer. Sucaad waxay noqotay gudoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaana hadda tahay xubin ka tirsan boardka. Sucaad waxay leedahay hoteelka caanka ee Laalays iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Malaysia, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqeynayay hay'adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyay hay'adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsade. Waxaan jeclahay ardayda madasha ku sugan habeenkan caawa tartan ka qayb galay inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan laaborka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemeen habeenkan caawa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaah, athnaaullaah wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Waarif Mawlid Maxamed. Aniga iyo walaashay Khadra Cabdirashiid Siyaad waxaan ka soconaa jaamacadda Abaarsa Tech University. Caawana halkan waxaan kaga qayb gali doonaa tartanka laaborka ganacsiga ee uu qabtay Premium Bank, kaasoo ay marti gelinayso jaamacadda Badar. Barnaamijka aanu kaga qayb gelinayno tartanka waxa weeyaan wax soo saarka ganacsiga dhinaca beeraha, wax soo saarka beeraha ganacsiga, gaar ahaan khudaarta noocyadeeda kala duwan. Annagoo hab casriya u soo saari doona oo caawa halkan kusoo bandhigi doona. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Siduu sheegay walaalkay Muwaarig, waxaan nahay arday ka socota jaamacadda Abaasatag. Islamar ahaanta waxaan rajaynaynaa su-aashaad idinsana ka jawaabo guul baan rajaynaynaa. Haddii aan soo baxnay, haddii aan soo bixinaba aad baan ugu faraxsanahay tartanka. Marka la daawadayaal, waxaan isugu ku guda jirnaa weli barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Soomaaliya oo maalgeliya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, kaasi oo fikirkiisa iyo halabuurkiisa isgalaa Professor Muwaarig Ibraahimaar. Waxaa barnaamijka habeenkan caawa si toosa uga qayb qaadanaya 5 jaamacadood oo 5 kooxood ku kala matalaya halkan. Waxaan hortiinayma doonaa waa Muwaarig Mawlid Maxamed oo ka socda jaamacadda Abaarsa Tech ee magaalada Hargeysa. Muwaarig waxa ku tartamayaa barnaamij la magacbaxay Goljano Urban Fame oo ah xarun dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxaa jeclaan bulshada muddo 3 daqiiqo uu la wadaago bal fikirkiisa iyo inuu fikirkiisa iibiyo. Muwaarig, kusoo dhow barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha. Waan ku dhawahay walaalo. Sidaad u aragtaa barnaamijka habeenkan caawa? Barnaamijka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qoladii soo qaban qaabisay iyo bangiga bixinaya maalgelintadana aad baan u salaamay. Waa tahay codkaaga oo kor u qaadaya. Waxaad haysataa fursad 3 daqiiqo in barnaamijkaaga si faahfaahsan aad la wadaagto magaca barnaamijkooda oo marka hore ka bilaabaya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin barnaamijkayga aan maanta soo jeedinayno. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa Goljano Urban Farm, Urban Farms, oo maxay ahayd ee ah barnaamij shirkaddu ay samayn doonto. Maxay ahayd ay beeriheeni ku yaalay miyiga iyo meelaha naga fogfog ay u soo rari doonto magaalada, maadaama oo dadkii imika ay u soo badanayaan dhanka magaalada oo ay dadkii u soo guurayaan magaalada, oo maxay ahayd Hargeysa oo kaliyata ay ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan.
تازه هم های هدش شرکت دنها ای خوزو کردین دن تا بهرهی خودرو دایی دا ساز هر ایسا ای خوزو کردین دن تا اینه کلینگرایسا ای سی و نکسن و ندیفیسا که دیمنا ای باکی چین کسا میسا که دیمنا ای تاسوگو کن تا معامی شدی او اه بوشریه دا یا خودالا دا اون تا دا سمیه محان نگو کلیفه این آن برنامه چند لانی مادنو آن با ای فکر دهید و نقطه سیدن وح نگو کلیفه لب سبابات لب داسا اه وحساس سار که ودن که و آد ویر محای هیده تاسو که نسر لقاله نوینو مرکز تا حاسه یا و مرکز تنا محای هیده این حاس و اوسی سعدا آنو کرین طلبات آه اینگا آسی حوگن اوگو تیرسن ودما ششایه آن با محای هیده خودار تیر ای آد که ویر ای کسو بحیسا ودن که نه تاسو یادونا آه تو آن آدینو انفعین كوحدة أساسية برنامج كا وحوي أنا نجوى مبارك مولود محمدة يا ولا شيء قدر عبد الرشيد وحنا نكسع عنا كام عدا عبارة تك يونيفرسيت سيدا أي شركة دوهير جلني ساعة ما يوش شقين ساعة أو أي برنامج كي دوهير جلني ساعة شن تلعب تضرب تلعب أساس صعدة أي سمين دونتا مركب كوبادو حي سمين ساعة إن أي هشة قابتي كوه بونيت أي بيرتكر إجلاهيت تاسو كت حالا مقالة هرجيسة دولت که ده آمده مقاله داده شده عدید لگه هلا ای باسی بال نقطه این لذیاری دل کی این محیط هدی لجود جلو بیرستی یا ساسار کی انتظار تصدح تکو حیط آه این معامل آنکه کسب نه سوقی بشریه ده یا خودالا تکو حیط آه این معاملشی مرکو دلگو صبح آن اوجینو آن لیل فروس همینو برتر دگان عصیه گو چوگ آن اوجینو تکو سی حیط آه این آن حوچینو حدیر که آن گو مرکز تادیگی گهرو مارن اینا معاملشنا دنیا اینا قربان سوچی دن. محن او باهن نیست. آنو هر گلنا محیط ده گناه سگیه که. و حنو باهن نمرک خوبال. دل کی لگه بری. دسمایشی مهم که هستی د گرین هاوس کی قلب که نوعی دیسی که لدونه جدید کی آنو علاب وجوه دیگه نی برتا یا شقالیه یا لعکتی آنین تاسردن کو محیط ده. آدم مسته. مبارک مولید محمد او کشور چه معدا وارسته و حسیفی عنا و فاسن و لو دایت مدرسه حدقا برامج کرد که یبی نسب شده این لاقات برامج کی تطبات نقل ها که خود نسبه کن عوا و حسی تو سوق لگید دن قیمت کوباد حنا وجودی که حال خفرده یا نبعه بلند کشم و حنیک دن و حک بلاب دن ده هذا اسماعیل معاد محتوی قیمتی موارد یه برنامه که صاحب تو آه برنامه ای حلف کوین اما گروه ای کوین اینا کلا یه دنکه شرط چه معاد سه بارس و خطر لینه بقول کی با صدم ما کو قیمت مرلا هات بقول کی با صدم عبدي بقول کی با شریعت بقول کی با شریعت همان شعاد بقول کی با شنی لبات بقول کی با شنی لباتن عبد الرحمن براله شنی صدون بقول کی با شنی صدون مبارک بذار کس قیمتی که دیده بحثی و حف ادغال سوره گل باد ها این است فافسی نگه چوبتی سواله سو از کد ادفاع دو برنامه چی ادغال کم صبر دیکتی و حکومت چند دن حمله گودی نوح سواله که او دیا برنامه چی نصب دیکتی و تای همنا عقود دیده ول شوی سواله کوباد نبلاوان. سیدو بیسنس کنی برافیت بالویه های بال این یار نگه کن عینت کف ایدیش. برافیت بالویه های محیط من تا خطر دم مقاله ده هرگیسا تیمادا سوق لجوی بین یه سوقیه دی نکل دوون و حالا گه که نی مال ای عقود دوده های عربسیا یا محیط ده قاقا قاله قایب کلا حالا گه که نی و دم ده دیب ده بس دی تو بیه یا مال کلا. مرکز مدام آو آن وحی آوردن که دونه های آو آن نهای مقاله داده حیه دیبا وحنا گو آیا کسب را بدن آو یه که جلی چری این علاب تو دست ساکه نان سوقه مرکز محای هدستی داشت آیو برافیت بالکن قنایه. وای سیلیس که بیشی دونی سنت سنت سوین تیلا. سیلیس که آن بیشی دونی سنت که کوبد آیان کوقی مینه کنتن شن کنات دلار این آن سامهل بیش کوبد مرکز کنتن کیلا قیبیا لبیا طبعاً وحنا قنایسه about 60 about 400 دلار سیلی سعی نمی‌کنم اینو بیش. معنی مسند کیو اگر تانات شن کمی بیش. ها سند که کوبه ده امبل اوگان های ان سوقه گلیم شن کنات دلار نمی‌بینم. وای خارج کرد گلی سب بیل کست وای می‌سازم. خارج کرد سند مرکو هر سند کن کوبه دو حکومت چرا خارج کی کوبل اوگه استارت که ها گوده هن سند کاس اوردن نسیدت کم بنگلی نه او خارج. سند کدوم نشن کم بدی بیش. ها سند که کوبه شن کم نیبی. وای واحد سودر تیم که کابیتال کی اینفستمنت که ها یه خارج کی با سودر حمل استرایسی. بیشی خارج نیست تعمال است.
bishii kharashka matalan salary maxay delivery waxyaabaha aad waxa soo dhan markaad ku darto waa imisa bishii waxaan isticmaalaynaa marka aan ka jaro maxay ahayd capitalkii aanu ku bilaabaynay 8,000 markaan capitalkii ka jaro 4,000 kale waxay noqonayaan marka 12,000 marka loo qaybiyo bishii waxaan isticmaalaynaa meelaha $300 $400 waa dibinaysa yes khudaartan imisa laga soo siinay khudaarta lagama soo siinayo aniga soo saaray oo urban farm baan say ku kacaysaa dadka soo saaraysa intay ay ku kacayso kharashka aan bishaas galeyno dhan maca soo saarka iyo expenses-ka ee kala saayidka marka isku daro 300 bay noqonayaan halkeed ka soo saaray waxaan ka soo saarayna meel ku haboon oo ka dooranay inta Hargeysa labadeeda control galbeedka iyo bariga u dhaxeysa dhulka meel tiraysanaysa ma dhul aan haysto ayaa jira oo aan maxay ahayde family-gaygu leeyahay ka sameeynaa waa balan wuu ka badan yahay shan buu gaaray Hargeysa waxa la yiri waa in la degabo maheen oo meesha ugu biyaha yar dalka marka biyaha aad wax ku beeris hadda tiri xagaad ka keenaysa biyaha waxaan biyaha horta maxay ahayd waxaan marka koobaad isticmaalnaa greenhouse marka aad isticmaalayso biyaha waad controli kartaa maadaama oo aan cadceed badan soo galeyn iyo dabeyl badan oo maxay ahayd ka dhigaysa dhulkii iyo geedkiiba qalayn maadaama taasi jirto oo greenhouse-kaas wuxuu naga caawinayaa inaan biyaha ugu yar isticmaalno biyahana maxay ahayd biyaha inta ugu macquulsan aan isticmaalnay naga caawinaysa xageed ka keenaysa biyaha waxaan ka keenaynaa booyadaha ayaan ka iibsannaa anagoo tangi weyn samaysanayna si ay booyaduhu noogu shubaan tangi weyn oo 30 foosto iyo in ka badan qaadi kara waayahay waxaa tiri sanadka u horeeya somogina lacag sameynay mudo waan ogahay waanan ku talagalay waayo waxaad beerayso de waa inaad beertid deenna ay seasonal ay baxdo deenna bad haddu doono cayayaan kaa cuno deenna bad soo baxaan markaa dee waan ku xisaabtanay dhibaatooyinka naga hor iman kara marka maxay ahayd haddii aan helno maanta kale $10,000 investment ah 8,000 waxaan u qiimeynay inaanu ku bilowno oo aanu hawshii ku galno 2,000 waxaan u qiimeynay u qorsheynay inaanu wixii dhibaatooyin naga hor imaada aan ku waajahno oo aanu iskaga difaacno fikrad aad u fiican baad soo bandhigtay waxaan se ku weydiin lahaa su'aalo dhowr ah su'aasha koowaad waxa weeyaan greenhouse-ku waa tiknoolajiyad cusub oo wax loo beero waa hab cusub oo tiknoolajiyada la isticmaalayo si wax loo beero yaa khibradda leh ma adiga leh ma qof kale oo anigu ma lihin qofka kale la bilaabayana ma laha laakiin waxaan xidhiidh bilow imika ah la sameynay shirkad imika ka shaqeysa arrimaha oo khibrad badanna u leh oo Soomaaliland ka shaqeysa oo la yiraahdo Agri Tech Soomaaliland marka maxay ahayd waa shirkad waxyaabo badan ka caawisa maxay ahayd beeraleyda waxaana ka mid ah greenhouse-ka dhisidooda iyo maxay ahayd waxyaabo kale oo farqada ha su'aashaasan sidoo socdaa greenhouse-kaagu cabir intee leeg buu ku fadhiyaa yacni intuu leeg yahay imise geed baad ka beeraysa tusaalan tabaandhaa ka mid a baradhaa ka mid a maxaybaa ka mid a inteeyo geed buu kuu qaadayaa geedkii maxaad ka filaysaa inuu kaaga soo baxo kharash intee leeg yacni biyaha su'aasha imika biyaha anigu waan baarbaaday biyo badan inuu qaadanayaa lay sheegay oo aanu biyuhu aanay fududayn oo haddaanad riig ahaysan ama ceel biyood wanaagsan aanay aad u fududayn marka biyo intee leeg baa beerday greenhouse-ka kaaga baxaya horta marka koobaad maxay ahayd waxay ku xidhan tahay customer-kan target-ka saarayno maadaama aan bilownahay waxaanu marka koobaad ku talagalnay inaanu 15 ilaa 10 meheradood oo booshariyo iyo iskugu jira maxay ahayd ku dheelooda cuntada sameeya inaanu u adeegno marka maadaama oo 15 yahay target-kaygu waxa ay marka iyadaana hagaysa oo noo hagaysa inta geedeen beerayno dhulkuna waa dhul weyn oo 5 maxay ahayd baloor ka kooban cabirku waa imisa cabirku imisa geed baad ka beeraysaa dhulka intaan production intee leeg baa kaaga soo baxaya ifahan marka maxay ahayd marka hore waxaan kuugu sheegay meheradaha aanu saarayno xooga in maxaa taasi waxay xadidaysaa maxay ahayd ambition-kayaga xadidaysaa iyo intaan rabno inaan soo saarno maya taa kuma weydi waxaan ku weydiiyey idinku maxaa ku talagashay inaad samaysaan ilaa qorshaha leedin oo lacag baad cabirkiinu waa imisa ma 20 mitir ba ma 40 ba ma 50 ba dhulku waa dhul weyn oo gaaraya 5 balood sidaa waxaanu doonnaa inaan dhinaca dhararka ka dhigno 8 mitir dhinaca
ballacna aan ka dhigno 20 mitir marka maxay ahayd greenhouse ku inuu inta ku fadhiyo inta kalena ay dhismayaashii kale ee caawinayeen noo noqoto maxay ahayd marka waxaan u kala qaybinay saddex dalag oo kala ah maxay ahayd tamaandhada basasha iyo maxay ahayd baradhada marka saddexda dalag ayaan mid kasta 30% ku beereynaa dhulka waayahay Nuruddin waa maadsan tahay su'aalo badan koy waa la weydiiyay waxaan ku soo koobay laba qodob qodobka koobaad waxa weeye waxaad ku bilowday hadalkaagii hore hargeysa ka dhex sameynaya beerta waa beerta ugu dhaway abaarsi ku taala ba tiri marka si uu kharash nooga yaraado in hargeysa ku sameeyay marka dambe biyihi lagu weydiiyay waxa tiri booydaha abaarsi ka keeno kale iyan biyi dib uga iibsanaya marka ma kharash baad yareysay mise kharash baad saaray ku noqdo aan dhameysto su'aasha beerta abaarsi ku taala iyadu ceelkeedeela biyihi laga soo iibsada adna dib u sii iibsanaysa aad ku beeri doonta marka ma da kharash badan yahay mise aad kharash yaraanaysa kharashka aan yareynay muuhaanka biyaha aan sheegay kharashka aan yareynay wuxuu ahaa transportation-ka iyo kharashka halka ku baxan ayaan sheegnay iyo gaadiidka iyo soo qaadista suuqa keenisteeda greenhouse baad carabowday xabada greenhouse-ka inta la siiyay ma yaqaan wuxuu ku xiran yahay sidaan shirkadii la xiriirnay noo sheegtay dhararka ha okay dhararkii maad go'aansatay intuu ku kaskareynay miyad go'aansatay dhararkii waan go'aansanay inaan 80 mitir dhinac ka dhigno dhinacna 20 ka dhigno waxay noo sheegeen inay 1800 intaasi noqonayso ayna nala saarayaan waad iska hubin qiimahaas waay waan ka warqabaa greenhouse-ka qiimayaashiisa xagana kuma muuqatay inay ku qoran tahay cost-iga xabada greenhouse-ka iyo irrigation-keedii iyo system-keedii budget-ka soo dejisteen kuma qorna specifically waxaan ku soo xiri lahaa budget-ka guud ee baahan tii waxaad ku qortay $1,950 inay tahay si guud budget-keena xageed si leedahay aad ka soo diyaarisid kharashkaasi lacagta inta leeg $1,000 ayay ahayd zero ayaa dheeraad tiraa dheer okay zero ku qaldamay marka haa marka maxay ahayd waxaan maxay ahayd ku tala galnay maanta in hadii aan barnaamijkan ku guuleysano aanu lacagta halka ku isticmaalno hadii aanu ku guuleysan weynana fikirkan waa fikir aan aaminsanahay aanan marnaba ka hadhin ilaa uu ii hirgalo wixii iga qaldanna waan saxay aad iyo aad baan mahadsantahay aad baan mahadsanahay mubaarak waxa uu ka gudbay wajigi labaad waxaan si toosa waqtigan u gudagali doonaa mubaarak waxaad ka faa'iidaysatay tobankaagii daqiiqad ka jawaabtay wixii su'aalaha waxaan eegi doonaa balqiimeynta labaad difaacaagii iyo waxyaabihii uga soo baxay guddida barnaamijkaaga markay aad u sii gudagaleen in balhadale qiimeyn kale marka la ku eegaan waxaan ku noqon doonaa xubnaha guddida waxaan dhinaca beeraha midigtaa ka bilaabi doonaa markan cabdi yuusufaar minus two laba ayaad ka jartay ismaaciil maxaad ku kordhisay niyow waxba kuma kordhin saasaan ku daynaya waa tahay cabdiraxmaan buraale anigu shan baan ka jaray shan baad ka jartay intii hore aad bixisay su'aal yuusuf oo dhowaa waan ka xumaayo shan baan ka jaray shan baad ka jartay aad baad umahadsan tahay waalig idinka iyo anaguba daawadayaal waqtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo haysiisa kusudoo barnaamijyal banka maxaa ka caawiya walaal waxaan u baahanahay inaad ii furto akoonka kaara mastercard ee raacid fadlan okay walaal waan ku furaya waxa kaloon u baahanahay akoon ganacsi waxa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking ganacsigayga waxaan u rabaa BOS fadlan buuxi foomkan wala ma heli karaa maalgelin ganacsi ma heli karaa maalgelin shaqsi oh lacagtayna waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga bankiga geeska afrika ugu weyn ee ku dhaqma shareecada islaamku waxa uu ku hayaa akoon shaqsiya mid ganacsi adeega mobile banking internet banking bos maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan haddaba ha mogaanina booqo xarunta kuugu dhow kana furo akoon hadda daawadayaal habeenkan caawa intaas ayn ku soo gabagabaynaa qaybtan waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii eebaha awoodda la inoogu simo inta ka horeysa waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu amaniyo daawana binaga mudan macaalin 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 adaa mugdigi wiftii shay aqoon adaa mugdigi wiftii shay aqoon
أقنت إني أفعتها معالم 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 أنا قيري أغادى تديو أقنت إني أفعتها.